waragna xaalada hadda soo cusboonaaday inay yihiin wax cusub. Waxaan rabnaa inaan dadka deegaanka iyo shacab weynaha ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno inaysan wax dhib aysan jirin. Annagana aan u taagannahay in mar walba aan ilaalino dowladnimada. Qofkii isku dayayna oo dowladnimada ka hor imaadana aan dhaanno ka istaago waa qaldan tahay. Waxaan kaloo u sheegaynaa caasimaddan maqaamkeeda inuu yahay mid muqadasa uuna dhex yaallo labada gole ee baarlamaanka. Annagana aan ka midnahay, waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagu kalsoonaataan. Meel cidlaanana idin dhigi doonina waa rajaynaynaa dowlaha ilaah, kana shaqayn doono maqaamkiina meel walba taga. Madaxda sarena aan kala wada hadli karno, idinkana mas-uuliyad idinka saarantah, annagana mas-uuliyad naga saarantah. Marka guud ahaan shacabka waxaa ugu baaqaa inaysan waxyaabaha la sheegayo bannaanbax iyo waxyaabaha aan loo joogin la gelin, naguna kalsoonaadaan aana ka shaqayno wax allaale wixii arrintaasi ku saabsan. Madaxda sare waxaan ugu baaqayaa ayagana in wixii jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood. Annagana waa idin garab taagannahay. Dowladnimada annaga kama soo horjeedno, waana taageersannahay. Maamulka gobolkana sidoo kale waxaa ugu baaqaya inay deganaansho muujiyaan. Annaga dee waa dadkii waxa dhan isku ilaalinayna. Baraha shacabka waa ilaaliya, ilaaliyaha qaranka waaye. Waxaan leenahay kama aamusi karna in khilaafaad iyo waxyaabo aan loo u habboonayn oo nabadgelyada waxyeelayn kara inay ka yimaadaan. Waxaan leenahay maamulka gobolka ha isdejiyaan, shaqadana ha socoto. Wixii xalana waan mataqaana, waana garab taagannahay maamulka, sidoo kalena waan garab taagannahay dowladda federaalka. Qofkii qaldanna waan ka wada hadli doonaa dowlaha ilaah. Wixii xalana waxaan ku raadi doonaa wadahadal. Shacabka intaas ayaan u sheegayaa. Mar la arkana waa ku celinaa. Maqaamka gobolka Banaadir ciddiidan ma jirto. Madax qaranna ma diidano, madax gobolna ma diidano, shacabka Soomaaliyeedna ma diidano, xildhibaanadana ma diidano. Laakiin waxay u baahan yihiin waa process, waa dastuuri. Article 9 oo ku qoran yahay qodobka 9 ee dastuurka. Waxaan u baahanahay inaan si wada jira inaan ugu wada shaqeyno. Shacabka inay taageero nagu siiyaan. Annaga aan mataqaana xukuumaddii ee ka shaqeyso, ee soo dhiraandhiriso, ee soo barboos gareyso labada gole ee baarlamaankana ee ansixiyaan, kadibna maqaamkiinii qofka adiga u baahataan aad doorataan. Hadduu ilaahay rabaana mahadsan.